السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مالين كلا يروتين كين مالين ما شاء الله قبل ويا راح نوصناي وحنا مصوري جنين لكن ما أنت إن شاء الله تعالى روتين كين يا صوري جدنا يقول ككامل أو روتين كلا صعدة دو إلى إيراده سو مرة بينا هذا الكون قبضية وحنا ربعنا دعوتين سيدا أن خل ككامل كون ده بسمية هدي وح سؤال كقبتي وح إيه استأج على تينا كم تبي وصو قرة أنا جاية أنا جاية نيسو تبغى بدون إن شاء الله تعالى شيء كستمش أنك صو قضي يمش وكيمت يوسف قرأ إن شاء الله تعالى كمتي وبيح أجعلاتين هذا كهستان حسمينا يا باي سبسكرايب يلاك يشير كمتي إسار إن شاء الله تعالى سو دك دك عربينا كوسمينا هاد ديرتان وأفر ساعة صباح النيمو سو الليح ساعة نوحالي قربا الدكانكي إن شاء الله تعالى شقضا سو قبنا ربا إنا عاوية دو الله إذا قبنا قوليها قاعد السنة سار ربا إنا على بلدوق إسكو قاديو كقضو إن شاء الله عاوية سولابي تومكسا كبعد من كسو دمادنا وحا ربا الى سو اديغو دو الى يراده كديب نغرغ ايمد افر كاريو اني الما مانت مدوناي قادر واسي كرنايا بريسا اوسي كرنا ديغنا بنانكا ان سو ديغنا ان شاء الله تعالى دو الى يراده كبعد ايام بحايا انت ديمنا او الما دورتان كودي قادر دك سو غاري وا الى بوودا جوغ ديبات من كيرتو ان شاء الله تعالى لك وقت ااد ويريا هيستا هول ااد بدنا وا قبدونا ايدي خدي جيرتي الهي عمري كا وديريه اي هويداي ايدي خدي جيرتي هذا الكهاية راضو خوشون هبض ناتو سو مركا هذا الكينا انقو بضي ماها داو شوعان sala gabar message rabaa ina in sheego gabdhaha waxa soo qoray xamdi kabaha qolka dhigin soo xarbaa ina abaay kabaha waa kaba cusub arurteed aniga kabaha la soo rakay si aan u sii gata waa u sii dhigta wixii rakay soo arko u soo gata waa u sii dhigta soo dharkas daala taabare u jeedi dhar badan oo ilmeeg isticmaalna ku jiro kabaha soo kala waa kaba cusub oo la isticmaalay soo sorry gabdhaha badan ay soo qoray qol kurdi kabaha ka bixi soo kabaha la isticmaalo wasaq maaha waa kaba cusub oo arurteed is waqtigooda wala gaarin oo ka waawayn wax badan soo qolka warka maray aan bartamaa ugu sii jirnaa insha Allah ta'ala daawashaanaysa
قبل أقول كسفي عن أيها الجاتشيني هدرت أنا وحسمينا إن شاء الله تعالى فريق فريق يا ماضي كرا لا عروتي فريق عياري صو صو كل كذا كتير أقول فرصمه فريق يا ماضي إن شاء الله تعالى فريق يا ربا إن كل هجاتشيل كل ذر حسمينا سو تدين جيدها أيام ورابينا يا فريق هجاتشيني جذير أو يوسو كرني أو فريق أنا كقرحين وين تسدونا وين شيء دونا معناه الله استعماله وحيدين إن شاء الله تعالى داوشون أحسن. ورادي دكان أو كأركة دكان كأن كأركة أو كذا شيء مركب كأركة يا سوق هذا واضح بعده فجدها أنا حيو قاطين على المدو الله بس صلدي بركة وياه لكن أزكى وحلاقي يا بقى إذا دقيقتين هالشين ميجن نسيب نذين ومرت وعجن نسيب نذين أبسلوا آد يا إيجن نسيب نذين مش أكو شرح دونا يروح يتران إلى دعوة إن شاء الله تعالى كمرة دفوسا نوري جاية وانا بقول لنا رجلا رسمي دبشة Soalnya nak buat yang lebih sensitif, kita ini perlu kita semari. Ayah, ini adalah sensitif kita perlu istimewa lah.
iyo mataqaan energy aan haysto ayay san xamiri kareen soo markaa fadhigay water tray qadada hoosteeda soo fadhiga ayaa uus u shishtay intay qadada hoosteeda isii qalalayso waxaan rabaa inaan fadhiga uus u shido soo fadhiga ayaa hadarta uus u shidanaaya insha Allah taala geediina waa ka saar laga masheekay kare insha Allah dukaanka aan ka dalbadeena waa soo qori doona waa shay haddii Ilaahay iraado committee ay ku soo qori doona gabdho masha Allah baa daawaneyso abaayo aniga soo maraya wax kasta ku sameynaya wax kasta ka faa'iideyn waa kula socodsiinaya subscribe kaayga iyo loobin insha Allah like tii committee-ga video yar dhameystirta qemeer meel kasta ka daawatin faa'iido ayaa ku jirto biko shay kasta gurigeeyay yaalay wax kasta meeshan ka soo gato ayaan sheegaa masha Allah waqti ugu sii dhamaada 30 daqiiqo kaliya ayaan gab dhahaysta welina hoosha xogaa ii dhiman laakiin waxaan rabaa inaan isbuubsi insha Allah taala biko sabalana la qabtay hadii aan ka dahanno ma fiicno masha Allah markana qadadeedu way qalashay qadada si fiican ay u tirtirtay waa isku soo adistaayadana insha Allah taala uu sigiday ayaan ku sii daaraya inta labisanaayo duulaa yiraado masha Allah sidaan ayaan fadhiga iyo qadada ka dhigay iyo qolki kaamila sa aragteen ba qolka wartamada markaas soo noqday ayaa hagaajinaya insha Allah taala duulaa yiraado because dadka ma gaarayo qaybta kale briis ayaa ugu karsanay sorry ma soo duugin kas kaamirada ayaa kugu badanaysaa sidaa gabdhaha afur kale inta tusaysaa ada karinay sidee waxbaha ku badanay soo marka ila socda insha Allah step too bad I'm a step for why mashallah ila sawda ana fadhigi oo kasoo tagay basa soo qaatay tarana soo qaatay dukaankii orod ku imaaday insha Allah taala saacadu waa 2:00 rubi la soo daa insha Allah taala orda ku imaaday soo familka ay caawinaya dukaanka waa ka shaqeeya insha Allah taala barstiyal loo ku heysta soo qofka aniga aan geeyo aniga aan la socdo oo wixii duseen garay isku gaadiyo si fiican ayaa loo soo dhawayd maanta gabadhan masha Allah sidoo loogu raqiisay ayada ayaa ka hadli doonto codkeeda soo duubi doona diga ogalaato markan gurigeeda sameeyo alaabta duulaa ila jimcada ayaa loo geeyna jimcada ayaa gurigeeda soo sameey doona waan inii soo gali doona alaabta duqiga aan dooqana waa arki doontir masha Allah laakiin dukaankan aniga waa ka shaqeeya dadkana waa geeya barstiyal aniga ku heela dadkuna raqiisin fiican ayaa igu heela fiican waa loo soo dhaweeyaa masha Allah nalalkaas quruxda badan alaabahaas quruxda badan ayaan gadnaa haddaa u baahan tahay in alaab qurux badan lagu hagaajiyo qaybo macquul lagu siiyo lagu raqiisiyo aniga madaxayga kuudahayga isticmaashid iyo discounting aniga aan haysto committee-ga la igu soo qor aniga ayaa ku joogo tuulaha daa degan tahay alaabta waa ku dooqoya waxa kale lagu qaada karaa alaabtan fakturo ama waxa lagu qaada karaa deyn lagu qaada karaa soo wax kuma korayaan ribo ee wax dulsaar kuma korayaan insha Allah taala inta aad ayaas kaga bixinaysaa waa iska yaree kartaa waa haysana alaabta noor wada dhan waa geyna anaga shoreyno anaga xirxirno dukaanka wiil xirxireen leeyahay wiil alaabta geyna way leeyahay adigoo magaalada banaankeeda jooga una jooginin insha Allah taala ayaa wixii aad rabtay aad helaysaa soo muhiimadu waxay tahay leh inay ila soo xarirtay insha Allah taala oo igu tiraahdo bay alaab oo baano meel kasta noor ka joog waa lagu keenayaa alaab soo dhaqsiya badan inta xataa ciidda la gaarin lagu keenaa loo because alaab dadka aniga aan geeyay badanaa oo aan iga socdaan alaabta sheelar ku jirta ayaa la siiyaa looma dalba alaabta marka saas ogaada gabdhaha magaalooyinka fufug degan abaay waa helaysay shaqada waa kasoo dhamaaday gabdhihiina ayuu happy ayaa soo waday tareenka xaafadeeda ayaa soo raacay insha Allah taala bas soo bedelna ka bacay tareen soo raacay carruurteeda guriga waa la geeyay kulli qadana waa la sii wato saac oo galabnimo laakiin dukaanka ayaa sii maraya waa sii adeeganaya haduu Ilaahay iraado daal kana bistay Allah waa hadli kara saa u daalanahay ila socod insha Allah
dheeraana guriga tagaa afur ha karno adiga ayaa isbedelayna fumar oo shaqada oo isbedelayna aniga saga saada baxa insha Allah taala hadu ilaahay raado soo afurkayga iyo video ay kala please waxaan ka codsanayaa baa subscribe like share comment qurux badan iyo ina video yashida dhameystila dhamaadka ugu dambeeyay wax kasta ayaga faa'iido doonta assalaamu alaykum.